gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa kormeer ku soo gaala bixiyay isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxna kormeerkaasi kadib waxa dhiga ka jaray farmasigii dawooyinka ee isbitaalka magaalada Ceerigaabo. Waxna munaasabadii xadhigga jarida ugu horeynba halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo Dr. Ismaaciil Cabdullaahi Ismaaciil iyo maamulaha isbitaalkaasi Qadar Xasan Aadan Weyd iyo weliba madaxa shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo Jibriil Maxamuud Cawad Herdi oo dhammaantoodba ka warramay isbeddelka iyo horumarka uu ku tallaabsaday isbitaalka magaalada Ceerigaabo muddooyinkii u dambeysay. SDF-ta ay ugu deeqeen gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada iyo isbitaalka guud ee Ceerigaabo. Hore waan uga hadalnay maalintii nalku wareejinayay. Dawooyinkaas waa dawooyin quality-gooda dabcan la hubo, isla markaasna waa dawooyin 50% ka jaban dawooyinka yaalla suuqa. Dhakhtarku run ahaantii maalin uu ka wanaagsan yahayna ilama aha. Dhakhaatiir maran dhakhtarba laga helin jiray cusbitaalka baa jirta, laakiin maanta alxamdulillah fillahi alxamd 5 dhakhtar baa ku sugan cusbitaalka oo mid walba shaqeynaya. Hadday qalliin noqoto, hadday bukaan socod noqoto, hadday bukaan jiif noqoto, mid walba marka alxamdulillah ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Femaleka iyo departments sida X-ray oo kale department, farmasiga maanta furan waxa ka mid ah isaguna departmentada. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadal laga soo jeediyey mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Dawadaas quality gale, dadkuna waynu iska bixiyaa xoogaaga lacagta ah wax la jabiyey 50%. Xabadii kiliinka ah ee daasadii yareyda ahayd aynu ku furayno dawadii ay SSDF inoo keentay, dawadaasoo dawo qaali oo laga soo sheekeeyey. SDF marka hore waa ku mahadnaynaa dawada. Way bay tahay maanta inaynu dawooyinkii halka laynoo keenay ee tayada lahaa maalintii tuusiirku nagu wareejiyeen maanta halka xafladdeedu u fadhino labaad. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo mas-uuliyiinta cisbitaalka iyo shaqaalaha caafimaadka ugu mahadceliyey dadaalka ay muujiyeen ku wajahan horumarka cisbitaalka. Salaanka bacdi aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa run ahaantii xafladdan quruxda badan ee aad soo qaban qaabiseen ee aynu ku furayno maanta dawadii aynu sugaynay inta badan ee baahida badan inoo haysay ee aynu tacabka badan u galay mar haddii ilaahay inagu soo guuleeyey waynu furaynaa. Dawadaas oo la sheegay inay ahayd dawo aada u wanaagsan oo quality leh, inana anfacaysa, inay iskaga jirto dee qolalka maaha, waynu furaynaa si ay dadka u gasho inagoo baahi badan inoo hayso. Dawadaas run ahaantii waa laga dardaarmay, dad badan baa ka dardaarmay, hadday gola deegaan tahay, hadday waxgara tahay, hadday waayeel tahay. Jaabir Siciid Cali Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV Ceerigaabo.